ra-iisul wasaaraha dalka u k ayaa shirkii g sn ee dhowaan ka dhacay dalka jabaan ka sheegay in waddankiisu dhaqaalo badan ku bixin doono mashaariicda horumarinta wuxuu ballan qaaday in dowladiisu ay ka hor dhammaadka laba kun toddobaiyo labaatanka diyaari doonto afartan bilyan oo dolar si maalgashi gaara iyo mid dowladeedba lagu sameeyo kaabayaasha muhiimka balse la dayacay ee wadamada soo koraya dalalka g sn ayaa sanadkii laba kun koob iyo labaatan shaaciye qorsho lagu maalgelinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ee dalalka saboolka iyo kuwa heer dhaxaadka sida buundooyinka wadooyinka iyo tamarta aan deegaanka waxu dhimaynin waxaanu ognahay awoodda isbedelku ku keeni karo maalgashiga ay sameeyeen shirkadaha gaarka waxay naga caawien inaan dekado ka dhisno senegaal iyo somalilan mashaariicda quwadda biyaha laga dhaliyo oo aan ka hirgelinin ruwanda iyo tamarta dabaysha oon ka dhisnay indiya ayuu ra-iisul wasaaraha u k ku sheegay shirkiisii g n wuxuu intaasi raaciye in dalkiisu ay ka go-an tahay xaqiijinta maalgashi lagu sameeyo kaabiyaasha dalaalka si bulshooyinka wadamadaasi looga saara faqhriga haddaba maxay tahay xidhiirka ka dhexeeya u k iyo dekeda berbera shirkadda maalgeshiga ee laga leeyahay dalka u k ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano b i i oo wixii ka horeeyey abriil laba kun labaiyo labaatana magaceedu ahaa c d c ayaa boqolkiiba sagaal iyo toban ku leh mashaariicda lagu casriynayo dekeda berbera waa shirkad maalgeshi oo hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda barwaaqa sooranka iyo horumarinta u k guud ahaan qaaradda africa waxay ku leedahay in ka badan lix boqol oo ganacsi oo qiimahay ku fadhiyaan lagu qiyaasay afar dhibic aba bilyan oo dolar shirkada b i i oo shuraakala leh d p woll ayaa sanadkii laa kun kob ashaacisay in lacagdhan o biyan ku kharashkarayn doonto saddex dekedood oo ay ka mid tahay berbera labada kalena ay ku kala yaalaan senegaal iyo masar heshiiska casriyeynta dekedda berbero oo ku kacaya afar boqol iyo labiyo afartan milyan oo doolar ayaa t b wol siinaya inay dekedaasi maamusho muddo soddon sanaa iyo toban sano oo lagu dari karo waxaa hadda socda wejigai labaad ee ballaadhinta dekedda kaasoo maalgashi cusub iyo shaqaabuur u samayn doonta shacabka ku nool somalilan dibuwol ayaa sheegtay in muhiimada ugu weyn ay leedahay dekedda berbera ay tahay halka ay ku taallo iyo siday uga faa'iideysan karto etoobiya oo aan iyadu bad lahayn dekeda berbera ayaa dhisababo u jirta masaafo dhan sagaal boqol oo kilomitir taasoo la siman dekedda dalka jabuuti waxaanay noqon kartaa marin ka caawiya dalkaasi ugu dadka badan bariga afrika helitaanka badeecadaha ay u baahan tahay dalka etobia dekeda berbera ayaa ah isha dhaqaale ugu weyn somalilan waxaana lagu qiyaasay inay somalilan ka hesho dekeda barbera addaehiehaaaxaab abaabaabshii siaad si fudud acauuir marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalkorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed